waxaan oo wanaagsan daawadayaal halkan waa tv ga shabeelle ee magaalada muqdisho waxaan ka hadli doonaa oo aad haatan kala socotaan tv ga shabeelle wararkii ugu dambeeyay ee dacwada badda ee kenya iyo soomaaliya ayaynu ka hadli doonaa waxaadna haatan si toos ah u tegi doonaa magaalada heeg halkaas oo ay ku taalo maxkamadda i c j lagu unwado 15-ka bisha maajo oo ah maalinta briya in halkaasi lagu qaado wejiga koowaad ee dacwadda badda ee soomaaliya iyo kenya maanta waxaa soo baxay warar sheegay in dowladda kenya ay gudbisay warqad ay ku caddaynayso inay isaga baxday dacwadda kadib markii maxkamaddu ay ku gacan seertay in aanay mar saddexaad dib loo dhigi karin dacwadda baddan oo laba kale hore kenya laga aqbalay ee dib u dhigis ay soo jeediyeen halka magaalada heeg waxaa ku sugan madax uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi maxamed guuleed iyo xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda iyo qareenno dowladda u doodaya ama badda soo dhicinaya waxaa goor dhow mas-uuliyiintaasi shir la yeeshay qaar ka mid a soomaalida ku nool dalka holland gaar ahaan magaalada heeg waxaa ka mid ah dadka goor dhow shirka madaxdaasi qaybta ka ahaa ku jiray maxamed muuse oo ah falanqeeye siyaasadeed isla markaantaasina arrimaha dibadda iyo guud ahaan caalamka si gaar uga faalloodo maxamed iminka ayuu si toosa ugu jiraa khadka skype-ka dalka holland waxaan weydiin doonaa bal waxyaabihii kala hadleen madaxda soomaalida maxamed haddii aad ila socoto bal maxaa ka socda magaalada heeg ee dalka holland maxamed cali adigu iyo dhegaystayaasha iyo shacbiga soomaaliyeed ummadda soomaaliyed meel kastoo joogtaba iyo raadio shabeellaba waan salaamahayaa maanta magaalada heeg waxaa ka socda dhaqdhaqaaqaas oo ah arrimaha soo kordhay oo ah inay dowladda kenya ay maxkamaddii ay ka baxday ka baaqsatay iyo in laysu diyaarinahayo berito 15-ka bisha oo isniinta ah in maxkamadda la galo dacwad dood afeedkii la dhegaysanahayo kama dambaysta ahayd ee labada dhinacba taasoo dacwaddu ay tahay arrinteeda in la yidhaahdo marin galka dacwada magaciisa waxaa la yidhahdaa marin demarcation indian ocean kenya valley somalia marinka badeed ee indian oceanka ay isku hayaan soomaaliya iyo kenya taasoo ah xadaynta ayaguna ay doodahayaan in xagashii la leexiyo annaguna aan leenahay istiqaarkii xuduudkii uu qoray laga soo bilaabay beled xaawo ilaa iyo raskamboli laynkii ahaayoo aan leexleexanaynin xuduudka etoobiya beenbeenka wuu lexleexdaa kan kenya ingiriiska uu dhigaysa ma lexleexdo hoos buu u galaa xuduudka isaga ahi in mataqaanaa baddii ugu jinjimeeyo oo costerline kahay marka haddaad su-aashaada usoo noqdo waxaa halkan maanta ku sugan oo hadda hoteelkan idinkala soo hadlayo hiltonka ah una dhow maxkamadda u jiro 7 daqiiqo sartaa iga horreysay bay ka dambaysaa marka saaka markaanu u nimid waxaanu ahayn daaliyadda inaanu salaanno oonu u bogaadinno u hambalyayno u ducayno hawsha ku dhiirigelinno geesinimo gelinno inaan tan loo kala harayn dadka soomaaliyeedna aan tusno wax kale aan kala qabno laakiin maanta in xeeradiina loogu soo dhacay ayaan ugu nimid salaan iyo bogaadin iyo ducayn iyo dhiirigelin markii aan nimid akhbaartan ayaa timid oo kenya wafdiga shir bay galeen way nagu dheeraatay inaan sugno oo sugno ilaa iyo hadda mar dhaweyd bay ka soo baxeen waxaan u malaynahayaa maxkamaddiina berito waa la tegahayaa ballantu waa sidii hadday baaqsatay kenya ayadaa isu baaqsatay up to them ayagay khusaysaa annaga nama khusayso waanu tegaynaa qaaliyaasha waa ballansan yihiin xeergaaliintu waa ballansan tahay wafdigii soomaaliya waa galahayaa caalamka waa la tusahayaa inaan laga baaqsan karin maxkamadda ballanteeda loo baajin maayo kenya imaan weynay waana dhacaysaa waa la dhegaysanayaa ayada matalaaddeeda waxaa qaadanaya dacwadeedii horaa meesha laga akhriyahayaa maxkamaddaa qof u magacaabi doonta markaana waa la akhriyahayaa ama wakiil ama safiirkooda ama wakiiladoodaa ka hadhalmi doona laakiin waa baaqatay iyo loo baatin maayo iyo noqon mayn sidaasaan hadda hawshii ugu jirnaa waan ku garab taagannahay waana laysku afgar waayo marka maxamed idinku waad u tagteen madaxda soomaalida uu hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi guuleed iyagu maxay idiin sheegeen maya ayaga waxay noo sheegeen inay ku hadlaala wixii mataqaanaa horta aanu ku caawin lahayn oo mataqaanaa waxay noqotay wadaan waan soo diyaar garownay waxay noo sheegeen inay diyaar yihiin inaysan mataqaanaa ka labalabaynayn inaysan ka baaqsanaynin inay kalsooni qabaan inay mataqaanaa noo mahad celiyeen inaan annaguna ee ummadda soomaaliya shacbigeed iyo rabitaankooda iyo ducadooda ay garbaha ku sitaan inay la tegahayaan weji furan oo soomaalinimo ah qadiyaddana inay ka hadlahayaan siday tahayna uga sii hadlayaan iskuna kalsoon yihiin aad iyo aad bay nooga warbixiyeen way naga dhaadhiciyeen
وحين نفسين كنتوني بقول كيف بقول أمر إلهي وقار لكن إنا يتم كل بوش الراعيسو دو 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 أرق تهي تكين يأي تبع سن تهي مران أي تهي مل مدو أي تهي مل ملاين أي تهي معنى أي سن لهاي بين نوش يجين أنا قلنا وقوع فصل لهاي وين هو أك تهي وحين نوش يجين إنا كنتوني قران تتصو سوماليات قلب وذن خير وشجع way marka marka joogtaan dalka holan guud ahaan jaaliyadina Soomaalida gaar ahaan magaalada Heeg oo ay ku taalo maxkamada ICJ oo daacwada maalinta briya hadii aanay war kala soo bixin laga furi doono dadku sidee uga hadal hayaan Soomaalida iyo madaxda aad la kulanteen ba codsiga Kenya iyo go'aankii dambe ee maanta ay qaateen Kenyaanku ay ku sheegeen in ay isaga bixin daacwadii waxa la la yaabo ma aha Kenya marar badan bay barbarsiyo keentay dadka Soomaaliyeed way ka dhareegsan yihiin waxay Kenya damacsan tahay tabaha siloon ay adeegsanayso tabaha daciifka ah oo ay rabto inay wax ku maarmeeriso ayna rabto inay banaanka lagu shiro oo yiraahdaan heshiiska regulation informality aanu ku dhameysano MOU gi aanu ku dhameysano laakiin ma ahan dadka Soomaaliyeed way ka dhareegsan yihiin wayna og yihiin waxaana hadalhaynta ugu badan ay tahay inaysan wax lala fajac ahayn ay tahay marmarsiyo been ah ay tahay baaqsasho been ah ay tahay fulaynimo aysan ay tahay waxaysan caddayn kalsooni iyo dhiirigelin bayna ka qaadeen dadka Soomaaliyeed waa garta marka warkan ah dib u dhigista koleto iyadu waa uu soo xirmay baabkeedii laakiin waxa kale ee la isku haysta ama dadku qaar ay weli mala muujinayaan ayaa ah ka bixitaanka Kenya ee dacwada madaxda Soomaalidu iyagu taasi toos ah maxkamaddu ma ula wadaagtay in Kenya oo dacwada uu kala dhexeeyay ay isaga baxday dacwadii mise waa wax un meedii uu hadal hayay iyo dadka deegaanka iyo guud ahaan dadka kale ee falanqeeya siyaasadda maba khusaysaba madaxda Soomaaliya Kenya inay ka baxday inay timaadaba madaxda Soomaaliyeed waxa u ballansan program baa u dhagsan isniinta iyo talaadada ay leeyihiin arbacada waa nasasho arbacada waan la qadaynaynaa waan u imaanaynaa waan maaweelinaynaa program weliba waxaan sameynayaa alwaan mas'uul ka ah oo taariikhda Soomaaliya remarkable step Soomaali historic yiraahdo waxa la alaa wixii dowlad Soomaaliyeed khariidada laga sameeyay qabaa'ilada iyo ay u kala degan yihiin wixii waddanka laga soo qabtay isticmaalkii waqtiga xurriyadda waqtigii dowladda Soomaaliyeed waqtigii military wuxuu ku baayay dhibaatada dhacday waa ku soo bandhigaya lecture soconaya saacad iyo barban ka jeedin doonaa marka halka ayaan ugu soo bandhigaa weyn ku faraxsan yihiin Kenya ayay qusaysaa baaqsashadeeda iyo hadalhaynteeda iyo inay kala hadlaan dowladda Soomaaliyeed wafdigooda inuu kala hadlo maxkamadda xaq looma leh mana uu rabo xilna kama saarna ballan bay leeyihiin program baa la siiyey berito dhan way ku maqlaanahayaan beri dambe oo talaada way ku maqlaanahayaan 15ka ballanta ah 16ka ah maalinta arbacada way nasanahayaan Kenya ayada markaa maalinta dambe galaysaa ayada ay qusaysaa iyo maxkamadda maahine wax qusaya Soomaaliya maaha wax la baajinaya maaha wax lagala hadlayo diblomaasi ama siyaasad ama Kenya lagala gargartamahayo loo dhowrgelinahayo ama aan la wargelinayn maahayna ballantu waa ballan ballantaas aan la tegaya maxkamaduna u baaqan mayso ilaa uu xaakimka uu furo uu ku dhigto dibaha miiska oo yidhaha maxkamaddu way furan tahay dabadeedna marka dambe maxkamaddana ayagaa xilahaya go'aankana wuxuu noqon doonaa waqti uu qaadanhayaa maaha maxkamad bedeli ah ama binaal ah oo dad markaa la kala saarahayo dhib isku qaba maahayne maxkamaddu waqti way qaadanaysaa siday dacwadeedu u dabajisanayso go'aankana wuu imaan doonaa wuuna farxad gelin doonaa wayna ku kalsoon yihiin inay ballantu ay tagahayaan way dacwada waxaa si toos loo gudageli doonaa 15ka bisha March oo maalinta briya oo isniina dadku waxay isweydiinayaan haddii Kenya dacwadii ay ka baxday oo aanay qareenadeedii iyo xeerlaalihii aanay imaanin gudaha magaalada Heeg oo maxkamadda ay ku taalo oo dacwada ay ka socoto suurtagalnimada si socoshada dacwada ka waran ma fududaan doontaa in xukunka hore laga rido maxkamadda horta qaarna matalaadana way tagayaan oo sida Soomaaliya ay wax ku talabeed matalaadi intay ka baaqdeen oo zoomka lagu galahayaa wadankoodana waa loo shidahayaa maxkamaddu go'aan bay waxay ku gaaraysaa 15 daqiiqo horey bay shiraysaa zoomka la shidahayaa Kenya wasaaradda arrimaha dibadda madaxtooyadeeda iyo xeeraalinteeda iyo guddigii loo xilsaaray oo magacyadooda haysteenba iyo taleefanadooda iyo way haystaan whatsappyadooda iyo zoomkooda way shidahayaan ama ha maqnaadeen ha gooyeen ama yeesho kulin waxa loo shidahayaa maxkamadda waa maxkamad ma ahan ciyaar ciyaar iyo shir jiraayadoo laga baaqanayo iyo shir loo goynayayo dood laga murmahayo iyo waa maxkamad weyn waa loo shidahayaa waayo programka uu degsan yahay waxaana ah inay zoomka ay ku arkaa lagu kulmo halkaa laga dhegaysta aragtida fog oo halkaa telefishin weyn baa oo lahaya idina waa daawad doontaa raadiyo shabeelle waad ku xiran doontaan isagoo live haddii la yiraahdo waad arki doontaa waxa ka dhacmeesha waaye maxamed Kenya ma heli kartaa ama
ugu yaraan dadka jooga deegaankii oo magaaladii ka dhow fursad keen ay ku heli karto mar kale saddexaad in dacwad dib loogu dhigo ma u muuqataa oo ma heli karaas leedahay? maya fursadaasi way dhamaatay maalinba hala ii dhigo berribaan soo mayranahayaa hala ii fariisanayo maxkamadda maayo xukunko mana ku aamiso maxkamadda judges baa xukuma qaaliyaal baa xukuma shan iyo tobana shan iyo tobankaasaana arrinta loo dhiganayaa qoraal waa dhammaaday qoraalkan dacwada maanta waa af difaaciddii afka qof walba wuxuu soo qoray soo diyaarsaday buu afkiisa ku difaacayaa la dhegaysiga difaacidda afka markaa qoraal dambo xataa la dhiibahayaa ma jire wixii baa lasoo gunaanadahayaa carartii wixii lasoo qabtay wixii lasoo maray baa la hor dhiganahayaa kama dambays gunaanadkii doodda markaa keeya fursad dambe ma helayso mana laga oqon sharciyan iyo qaanuuniyan waa gartay waxyaabaha kale ee kenya ay ku doodayso waxaa ka mid ah oo maanta aada loo hadalhayay in ay aada uga tabanayaan ama ay leeyihiin cadaalad kama heli karno nin soomaaliya inta maxkamadda uu qeyb ka yahay uu joogo cabdulqawi taas ka waran iyadu sidee deegaanka looga hadalhaya ama ay dadku uga falcelinayaan keligii maaha ninka wax gaara waana qornaa isagu guddigu unbuu ku jiraa hadda madaxweynihii gabar ee maraykana ah waxaan diblomaasi ahaan ku maqlay dowladda ingiriiska inay kula talisay inay kenya dacwadan joojiso sideedaba khariidadaha adduunka maababka adduunka waxaa wakiil ka ah oo lasiiyey adduunka oo dhan boqortooyadii ingiriiska great britain marka lama bedelahayo g b s ka lama bedelahayo marinka lama bedelayo saadaasha hawada lama bedelayo taleefanka laba shan labo lama bedelahayo hawada ay marto oo digriiga afartan ilaa iyo afartan iyo shan ay ku duusho muqdisho ay ku yimaadaan dayaaradaha iyo maraakiibta iyo doonyahaba lama bedelahayo maababka adduunka atlaska iyo khariidadaha adduunka jiqraafiga lagu qoro iskuulaadka jaamacadaha macaahidda lagu dhigo waxba marka kenya uma yaalan meesha ingiriis wuxuu yidhi anaa meeshaan mas-uul ka ah anaana waxaan xariiqay kenyay dib isu celi arrintaa iyada ah baa laga yaabaa inay kenya ay la gabatay oo ka timid xagga ingiriiska laakiin waxba kuma ay helahayaan mana ahaanayso mid usuurtogelayso waxa ay marmarsiyo ka dhiganayso qof iyo laba iyo hebel baa isoo fiiriyey hebel baa ku jira iyo garta kuma gala oo hebel baa yahay laga socon maayo shan iyo toban qaalibaa fadhida qaaliyaashaa meesha isku raacaan iyo qaanuunka waxay ka qabto ay eegahayaan cabirada la keeno dooday dhegaysanayaan waa dad khabiira ah waa dad caalami ah waa dad yaqaana xirfadda kenya ay ciyaarayso waa mid aada u hooseyso oon macno badan lahay waayahay innagoo soo gaarnay gabagabadii falaqaynta ku aadan guusha soomaaliya ay u dhowdahay inay ka gaarto dacwadda badda kenya ay doonaysa in qeyb ka mida badda soomaaliyeed ay si aan sharci ahayn ku haysato waxaad ii sheegtaa maalinta briya ayay dacwaddu bilaabanaysaa sida ku qoran jadwalka brima waxay ku bilaabanaysaa qaabka zoomka ee muuqaalka mise si toosa ayaa loo tegi doonaa maxkamadda maya maya maxkamadda berito ay kenya ay nagu haysato badda dacwadeeda waa brogaraamka ayaa la bilaabahayaa sida toos aad u daawanaysaan tv-ga un-ka laga daawanaya tv-ga mataqaana heeg baa laga daawanaya tv-ga maxkamadda gudaheeda laga daawanaya idinkana life baad kula xiranaysaan facebookyada whatsappyada iyo internet oo dhan baa lasoo gelinayaa toos baa loo bilaabanahayaa waqtigeeda iyo brogaraamkeeda uu qoran yahay waana kuusoo diray waad aragtay idaacaddiina waan usoo diray maalintii horeyso lasoo dirayay baan soo diray brogaraamka labada maalmood waxaan leenahay life buu u bilaabanahayaa marka wax la sugsugahayo wax la laalaabanayo mal toos bay u bilaabanaysa waya ugu dambeyn bulshada rayidka iyo jaaliyadda ku sugan magaalada heeg oo adigu aad ka mid tahay iyagu fursad ma u heli karaan inay ka qayb galaan dacwadda kaalin inteesa lay ku leeyihiin kaalin intee la eg ayay ku leeyihiin in dacwaddaasi ay qayb ka noqdaan madaxda soomaalida ay barataaraan ama ay taageeraan dadka soomaaliyeed ee kala degan qaaradaha adduunka australia waqooyiga america iyo yurub oo dhan way imaan lahaayeen xaaladda koronaha nineteen ee jirta covid nineteen awgiis iyo baandow aan ku jirin ayaa loo joojiyey ma imaan kadhaan baa maxkamadda laguma shiri karaa layidhi la banaanbax laguma samayn karaa layidhi waa naloo sheegay cid gelaysaa ma leh wafdiga laftigiisaan qaar gelaynin ilaa afar qof baa gelaysa iyo xaakimiinta iyo looyarada inta kale waxay kala dhacen zoomkaasi kala soconahayaan iyo tv-ga wax galahaya iyo wax agaarka imaanaya ma leh ogeysiis baa lasoo dhejiyey meel walbaa laga sheegay internetko dhan baa lasoo geliyay facebookyadaa lasoo geliyay lama imaan karo dadka soomaaliyeed iyo jaaliyadda soomaaliyeed ee holan way imaan lahaayeen wacdaraanu ka dhigi lahayn laakiin nasiib darro xaaladda hadda jirta awgeed baanay suurtagal u ahayn maxkamadduna way codsatay inaan la imaanin ee laga daawado tv-ga
وأي محمد موسى آدم كوما علنا يا سيدا آد وركي ودم بيا مقالة هيك يا رجدة دتك الصومالية ذا كقبان إن بدو ذا يدب سو علشان إن آدم لو ذاك تكاي ما علنا وعن كل سنة يا إيه دتك الصومالية إن يسود دعيان وكل صونا دان يسند مع موتيان إسكت دافان تفرار وكي إسكابسك يا قبيلة يخلونك دتك الصومالية أرنت يعني ويا وحن تصالح سو قادنا هي النف أريو أدو عرضة ذاي ولو قبسوي ولو هايستوك على كسوقات ولا هي مهم نوع ايه اتري ورميو كهالو مبادئك ايه هاي مايا ورميان كهاجرت هاي مايا ورميان اسيسي مايا ميان محكوك على دور سنة مايا ميان او صدقائي ستاي مايا ميان كايب سنة مايا ميان يعني ادقو اللو دي مايا ايه انا اسكالة اي مرأي سي كينيا قبسة صدر قبسة صدر كينيا معنا سمين مايسو حيرا دي بان نروغو صد فتسو مالدو حان قعد سنة الى امدي وغان الى يسود عيان inay geesinimay ay u noqdaan dadaran adag ay u noqoto iskeeri toodii midow gal meel kasto dadka Soomaaliyeed ee degan yihiin ducaan ka dalbanayna dhirigelin baan ka dalbanayna anaguna waanu siinayna in la taageero qadiyadan aan loo kala hadlo waayo kuma cilay maxamed muse sidoo kale aniguna waan maajintii dadkana waa salaamaya way hayo kuma cilinaya daawad yalkaasi wuxuu ahaa maxamed muse oo ah falanqeeye siyaasadeed sidoo kale kamid ah jaaliyada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Heeg ee dalka Holland ee gordhow ayuu ka soo baxay shir uu la qaadanayay ra'iisul wasaaraha ku xigeenka wabdi uu hoggaaminayay sidoo kale qaybtan uu ka yahay xalaaliyaha guud ee qaranka oo halka u jooga sidii ay u qayb gali lahaayeen dacwada badda Kenya ay doonayso ee sida sharci darrada ay ku sii haysata ee badda Soomaaliyeed weli waxaad nagala socotaan TV-ga Shabeelle intaas waxaan ku soo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyay ee badda iyo go'aanadii ugu dambeeyay ee maxkamadda laga filan karo iyo sidoo kale codsiga Kenya iyo ka bixitaankooda wuxuu u dhimi karo dacwadan iyo in dib loo dhigi karo in kalaba ayaanu halkan ku faaqideynaa waan kaga mahadcelinaynaa daawashadina waxaa barnaamijkan gaarka ah iyo wareysiga aan idin soo jeedinaya aniga ah Maxamed Cali Maxamed waxaa ii farsameynaya Maxamed Cabdi Maxamed Yare tan iyo intaan warar caynkani oo kale aan ku kulmi doono nabadiino waxaan nahay bulsho ku dhaqan bariga Afrika magaceena waa Soomaali waxaan leenahay hal dal waxaan wadaagnaa hal luqad waxaan aaminsanahay diin qura oo ah Islaamka iyadoo ay intaasi ina mideeyaan ayaa misana ku dhawaad 30 sano waxaynu nahay dad kala qaybsan is-aaminila misana mar walba dhexda ka gala dagaal wajih hor leh loo yeelo culayska khilaafyada hubeysan iyo ismaandhaafka aan micnaha lahayn ee inaga dhexeeya waxaan kaga bixi karnaa haddii si dhab ah mar aan u xusuusano in intaasi ina mideysa ay ka xoog badan yihiin kana badan yihiin intana kala qaybisa aan u tababarna garaadkeena wadajir iyo nabada kadeedka 30 sano nagu filan waxa